ادريسو وزير كوبيجيكا برشينتا مروه فهمه دمان مدومياش دقمه قبل كبنادر هي مرت شرف تكاله وعن مقعود على كنان كرسي كريم مقروح عليكم السلام يا سلام السلام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وزاره حولها جود شرف ايو تهينا اذا كلا سو قيب غشو مناسبه دارنتي قيمها وين مو فديا دلك اي دلك سوماليه او اه ان اي سو علنا اي سو نقنايا قحوتي دلك ان مدد كمقنا او رنتي arin amaan iyo mid deegaanba saameyn weyn ku yeelan karta dalka iyo dadka Soomaaliyeed maamulka gobolka Banaadirna aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaynaa gaar ahaan gobolka waxa uu hayaa qaxootiga ugu tirada badnaa iyadoo aad ogtihiin dalku inuu weliba magaalada Muqdisho haysa in ku dhow 4 milyan oo qofood oo runtii miisaan ama culays aad weyn ku haya dhaqaalaha iyo deegaanka iyo amnigaba marka culayskaas runtii gobolka Banaadir waa kaga duwan yahay gobollada kale oo dalka oo dhan because noloshii baa taalla waxaad arkaysaa weliba amniga waxyaabaha badan oo culaysku haya waxaa ka mid ah qaxootigaas marka maareynteeda maareyntooda dib u jidintooda iyo in istaraatiijiyad siyaasadeed laga yeesho runtii waa mid aad iyo aad muhiim u ah gobolkana aan kala shaqayn doono in siyaasadaasaytu ay dowladda ka leedahay sidii dibadejin guud ugu sameyn lahaa qaxootigaasaytu ka wasaarada ahaan annagu waxaan idin ballan qaadaynaa inaan doorkeena ka qaadano marka ay noqoto assessmentiga dadka meelaha ay tagi lahaayeen laambola sigi iyo dhammaan wixii ku saabsanaa dhismayaashii xarumihii ay degi lahaayeen markaas si gooni ah waxaan ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha iyo wasaaradda qorsheynta oo runtii iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo weliba barnaamijkan hore u soo waday inaan ka qayb noqonana runtii aad bay inoo farxad gelinaysaa maadaama aan land policy-gii aan wax rabno inaan gobol ka saacidno marka hadalkayga waxaan kusoo koobayaa doodan runtii waxaanu jecelnahay inay kasoo baxaan wax amnigana wax ka tara deegaankana wax ka tara qaxootiga soo noqonayaana fursad iyo shaqo iyo nolol ay muxuu ahaa dalkooda kula soo noqdaana ay dhaliso marka boqolkiiba boqol uga mahadcelinayaa qabanqaabada iyo dadkii arrimahan ka soo shaqeeyey marka waxaan idin rajaynayaa dooddiin inay noqoto dood saameyn ku yeelata dhinaca amniga iyo dhinaca deegaanka iyo guud ahaan siyaasadda laga leeyahay maaraynta dib u soo noqoshada qaxootiga aad iyo aad marka idin kaga mahadcelinayaa gudoomiyahana waa kaga mahadcelinayaa sida uu nagu shaqeynaa ka soo qayb galnaa xaflad.